kusoo dhawaada warka fiidnimo calansida media. Fadlan haddii aan ku cusub tahay subscribe saar gombeelka furudda wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo talaada ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah Shariif Xasan Sheikh Aadan oo farmaajo la wado qorsha doorashada looga reebayo Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif, isla markaasina doonaya in baarlamaanka la fadhiisiyo qof hawiye ah, sidaasina ay ra'iisul wasaaro ku qaataan digil iyo marif madaxweyne farmaajana oo bannaanka ka helo madaxtinimada. Hase ahaatee, shirarkii ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada Istanbul. Markasta oo ay soo dhawaato doorashada Soomaaliya, waxaa miiska la soo saaraya aragtida la xiriirta in la beddelo hannaanka saami qaybsiga. Inta badan fikirkani waxaa beeciya Shariif Xasan Sheikh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Sida la wada ogyahay, Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa aaminsan in beeshiisa laga wareejiyo xilka golaha shacabka, halkaasina la geeyo midkood labada reer ee inta badan qaybsada xilalka ugu sarreeya ee dalka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wuxuuna ula jeedaa daarood iyo hawiye. Inkastoo aanu jirin sharci sheegaya inuusan hal reer laba kursi wada qaadan karin ama u wada tartami karin, haddana Shariif Xasan Sheikh Aadan laba mar ayuu arintaas isku dayay, balse waa uu ku guul daraystay. Hadda madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan waxaa ku jira isku daygii saddexaad uu ku suuq geynayo fikirkaas. Sida aan ka soo xiganay howlwadeenadiisa, Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa la sheegay inuu kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Shariif Xasan ayaa waxaa laga soo xigtay in labadii jeerba fikraddiisa ahayd tartanka madaxweynaha uu ka wadi waayay madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, balse hadda wuxuu haystaa koox aaminsan fikirkiisa ama ay fursad u tahay. Shariif Xasan iyo Filla Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in markii ugu horreysay ay wadahadal u bilowdeen, tan iyo markii ay madireen xilkii madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, isla markaasina Filla Soomaaliya naftigiisa qasab looga qaaday halkaasi lafta gareenna la geeyey. Dhowaan waxaa magaalada Istanbul ku kulmay ganacsata ka soo jeeda magaalada Baladweyne iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan, waxayna ka wada hadleen sidii ay u qaadan lahaayeen kursiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay leedahay digil iyo marif leh, balse rag badan waxa ay qabaan inay arrintaasi aad u adag tahay. Shariif ayaa iminka iibinaya in kursigaasi ay beesha hawiye ku qalqaaliyo gaar ahaan reer Baladweyne. Fikirkaas sidoo kale waxaa qabo Filla Soomaaliya, taasi ayay macnaheeda tahay in hadhow Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif ama beesha hawiye aysan u soo tartamin kursiga madaxtinimada dalka. Doorashada sanadkani ayaa ah mid adag oo ay ku loolamayaan siyaasiyiinta xilalka iska riixanaya oo midba midka kale doonaya inuu ka guuleysto. Dadka siyaasadda Soomaaliya la socda ayaa sheegaya in doorashada sanadkani ay ka qarash badnaato tii hore, isla markaasina uu noqon doono mid hareeya musuqmaasuq aad u xoogan, isla markaasina qarashaadkii ugu badnaa taariikhda lagu bixin doonaa maadaama xildhibaanada aad u fara badan yihiin iyo sanatarada aqalka sare. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeysay ayaa xantaani waxay ka taagnayd Filla Soomaaliya, isla markaasina reer Baladweyne ayay doonayaan Filla Soomaaliya inay kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya saaraan, sidaasina lagu yiraahdo awood qaybsigii dalka beesha hawiye. Sidaas ayay ugu baxday, isla markaasina digil iyo marif la u qaato ra'iisul wasaare madaxweyne farmaajane sidaasi oo bannaanka kaga helo maadaama aysan jirin qof daarood ahi sidoo madaxweyne farmaajo awood badan yahay awood badan, isla markaasina xildhibaanadan iyo sanatarada gada kara. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo booqday jidadkii u xirnaa safaaradda Qatar oo dib loo furay 10 sano kadib, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray jidadka Tarabuunka oo halbowlo u ah isku socodka caasimadda si uu u hubiyo fulinta amarkii ku aadanaa isku socodka bulshada iyo gaadiidka ee uu faray laamaha amniga. Waddada ayaa in ku dhow 10 sano u xirneyd safaaradda Qatar ee Soomaaliya oo bartamaha jidka ka dhisatay derbi kala gooyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in furitaanka waddadani ay muujinaysa isku tashiyo iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabka caasimadda, oo ay ka go'an tahay in ay si qorshaysan ku wajahayaan duruufaha amniga una midoobaan xasilinta caasimadda. Bulshada caasimadda waxa ay nala wadaageen sida ay uga go'an tahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo waqti kasta u taagan badqabka nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qof kasta waxaa waajib qaran ku ah fashilinta dhagarta ay dadkeena u soo maleegayaan argagixisada, ayuu yiri Roble. Ra'iisul wasaare Roble ayaa ku bogaadiyay taliska booliiska ciidamada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir hirgelinta qorshaha culayska lagaga dulqaadayo isku socodka caasimadda, waxa uuna ku adkeeyey in ay sii dhammaystiraan korna u qaadaan wada shaqaynta dhanka amniga
ee ay la leeyihiin shacabka. Roble ayaa uga mahadceliyay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dhabar adeega ay ku wajaheen duruufihii ka dhashay xirnaanta wadooyinka, isagoo tilmaamay in ay qayb ka ahaayeen dadaalladii lagaga hortagayay dagarta argagixisada ay u soo maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweyne Dani iyo Wafdi oo horkacaya oo safar dibadda ugu baxay, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo Wafdi oo hogaaminaya ayaa safar degdeg ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha iyo Wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ku sii sagootiyay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Garaash Xubna ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiisha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxtooyada Puntland faahfaahin kama bixin socdaalka madaxweynaha Dani ee ku tagay Itoobiya iyo ujeedka safarkiisa. Hase ahaatee, Puntland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir iyo iskaashi la xiriira dhinacyada amniga, ganacsiga iyo wax la mid ahi. Xog xasaasi ah, madaxweyne waara oo laga diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho iyo xasanadii madaxweynenimada ee Hirshabeelle oo lagala wareegay, hase ahaatee markii uu garoonka diyaaradaha ka dhoofirmay ayaa qolada socdaalka ay ku dhegtay, isla markaasina loo sheegay inuusan ka dhoofi karin magaalada Muqdisho, hase ahaatee ama gurigiisa uu dib ugu laabtay ama gacanta lagu hay doono. Hase ahaatee, lama ogayn xabsiga la dhigay iyo in uu dib u laabtay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya awood ayuu adeegsanaysaa filla Soomaaliya, madaxweyne waare. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ka joojisay safar maanta uu ku tegi lahaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada maamulkaasi. Ilo xog ogaal ahi oo ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle ayaa inoo sheegaya in madaxweyne Waare laga celiyay garoonka Aadan Cadde xilli uu doonayay inuu u duulo magaalada Jowhar. Saraakiil ka tirsan immigrationka garoonka Aadan Cadde ayaa u sheegay madaxweynaha in lagu wargeliyay inuusan garoonka ka dhoofi karin. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ee maanta ku wajahnaa magaalada Jowhar, amarkaasi ayaa waxaa soo bixiyay Fahad Yaasiin, madaxweyne farmaajo, xilli xaalad adag ka taagan tahay doorashada maamulka Hirshabeelle oo lagu muransan yahay. Lama oga sababta dowladda federaalka madaxa ugu taagan tahay madaxweyne Waare oo waqtigiisii xilhaynta ahay dhammaaday, kaas oo dhexda kaga jira qalalaaso siyaasadeed oo kaga imaanaya gaar ahaan beesha uu asi kasoo jeedo ee reer Hiiraan oo wax ku leh dhismaha maamulka Hirshabeelle. Arrimaha ka socda magaalada Jowhar waxaa horboodaya filla Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo la wareegay gebi ahaanba faylka dhismaha maamulkaasi, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Waxgaradka beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Waare ayaa qaadacay shirka ka socda Jowhar, waxayna sheegeen inay jiraan faragelin xooggan oo ka imaanaya magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, maalin dhexdaas ayaa warar soo baxaya sheegayay in sidoo kale laga diiday madaxweyne Waare inuu ka duulo magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, maanta ayaa ay tahay maalintii labaad ee laga diidayo inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho, isla markaasina gebi ahaanba loo diiday inuu Muqdisho ka baxo. Fahad Yaasiin iyo madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba afduubaya maamulka Hirshabeelle, isla markaasina waxay halkaasi ay geynayaan madaxweyne ay wataan guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanada halkaasi oo gebi ahaanba ka imaanaya filla Soomaaliya. Isla maamulka Hirshabeelle ayaan ku jurnaahay liis xildhibaano ahay oo qoran oo loo dhiibay guddiga farsamada Hirshabeelle, isla markaasina Fahad Yaasiin soo diyaariyey. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa sheegay in aysan haysan madax bannaani ay ku gutaan shaqooyinka hor yaalla, isla markaasina loo dhiibay liis xildhibaano ahay oo qoran. Xubnaha oo magacyadooda qarinaya oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in inta ugu badan ay diyaarsan yihiin xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle, waxaana lagu soo diyaariyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan filla Soomaaliya, iyadoo aysan ka warqabin beelaha iyo xubnaha guddiga farsamada. Xildhibaanada waa ay diyaarsan yihiin 80% wax yar oo ay ka taagan tahay dood ayaa dhiman, waxaana lagu soo diyaariyay Muqdisho. Annaga ka guddi ahaan door muuqda haba yaraatee kuma lihin howlaha socdo, laakiin magacayna ayaa lagu shaqaystaa, qaarkeenna waa la adeegsadaa. Inta soo hartayna qof la tashado ama howl u dirsato ma leh, ayuu yiri mas-uul ka tirsan guddiga oo la qariya magaciisa. Guddiga dhan waxaa ka shaqaysa 3 nin, iyagana uma madax bannaana. Shaqada ee wixii loo diro ayay qabtaan beelaha intooda, ugu badan soo xulista door kuma lahan. Dhammaan xildhibaanada 1 nin ayaa go'aanka gaaraya, waana musharaxa ay dowladda wadato, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkaani ka tirsan guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Calansida media ayaa horey u shaacisay in magaalada Muqdisho lagu diyaariyay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee kasoo gali doona beesha Xawaadle kadib markii ay beeshaasi diiday soo xulista xubnaha dhankooda ka imaan doona. Ilo wareedi muhiim ahi ayaa calansida media u sheegay in
يوسف أحمد حجر دبجدي يا عبد الفتاح حسن أفرح أو لبدو بدك سوجي دبش شديدا إسلام مركز نرير هيران أي سيدو كلانه صن نقضي قدومي يا شقوب الكهيران أي قاتن دور كأجو وين إسو حلس تحل بعنا دبش حواد له هيرشبيلة ولي إسله هيرشبيلة يين يعني كجورنا هي وفت علوس أو كو جهان هيرشبيلة يا وركي قدم بي يي دور شدا وفود كلا دوان او كسعود الدولة فيدرال كي صوماليا يا ساعدا سو سعود كو وجهان ديگانا دا مامول كهير شبيلة غار اهان مغالو ين كبلد وين اي جوهر كواسي او قيب كان نقن دونا دادان لدى السعودة اي دسمها الدولة قبلت كهير شبيلة ورركا يا شيغ يا ان وفدي اوه قامنا يا وزير كعصوب اي ارمها قدها جنرال مختار حسين افرح اي تاقا يان مركا هوري مغالا دا بلد وين اي حرون تا قبل كهيران هالكاسي او اي كبلاب دونان kulamo wada tashi ahay sidoo kale wasiirka ayaa dhageysan doona cabashada ay reer Badweyne ka muujinayaan qorshaha dhismaha Hirshabeelle ee ka socda magaalada Johor wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in xilibaano ka tirsan dawladda federaalka ay dhankooda ku sii jeedaan caasimadda Hirshabeelle si ay qayb ugu noqdaan dadaalada ka socda magaaladaasi iyo doorashada dawlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa ka socota magaalada Johor waxaana dhawaan gaaray odayaasha dhaqanka ee wax ka dhisaya maamulka waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo xilibanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle si kastaba khilaafka ka taagan Hirshabeelle ayaa muddooyinkii la soo dhaafay si xoogaysanay waxaana arinta ugu daran ee la isku hayo ay tahay kursiga madaxweynaha oo ay ku muransan yihiin beelaha kala dega Jowhar iyo Baradweyne.